guddigii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen rooble uu xilsaaray baaristii falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen 7 ruux oo shacab ah ayaa la kulmay safiirka dowladda Uganda ee u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Guddidan oo hoggaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimadda kulanka mas-uuliyiinta ay la qaateen waxa uu ahaa sidii loo gudageli lahaa baarista dilwadareed ciidamo ka tirsan AMISOM ay u geysteen dad shacab ah. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo markii uu shirku soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dhiseen guddi farsamo oo ka shaqayn doona sidii dadka ay waxyeeladu soo gaartay ay xaqooda ku heli lahaayeen. Waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac AMISOM iyo taliyaha ciidamada Uganda iyo African Union iyo safiirka Uganda, waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale Soomaalina. Waxaa matalayay wasiiradii uu ra-iisul wasaaraha magacaabay oo ugu horeeyay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meesha ka dhacday loo xalin lahaa. 3 qaybood ayaan u kala qaadnay. Dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ka wada shaqayn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa familkii dhibka gaaray, gaarka ahaa in iyagana arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay ay nagu waafaqeen ay naqirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye, ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo maxaa la dhihi jiray dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektorada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan oo ah in shacabka la protecta gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay, waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaale wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay la sirfagareeyo ama cadaaladiina la helo. Aada u mahadsantahay. Cabdiqani Boose, SBC. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.